magacay waa abd al diri jooga magaalada abdoq hadaan ka hadlo qabuuraha school brasio ee magaalada muqdisho oo la yiraahdo la faago loona qabtay 10 ka bari anoo waxaan qabaa fikir ahaan fikirkayga hadaan ka hadlo waxaan qabaa school brasio horta markii hore waxa iska lahayd dhul dowladeed buu ahaa maadaama dhul dowladeed uu ahaa hadii dawladdu ay u baahato dhulka dawladda oo ay baahay u qabato anigu waxaan qabaa ay culimada ay ka hadleen oo culimadaasu ay sheegeen in dhulkaasi dawladda ay leedahay ay dawladdu u baahan tahay oo baahi fara badan ay u qabto meel kaleo la aadaya isa jiro baan qabaa laakiin dadweynaha waxa weeye qof walba oo islaam ah oo soomaaliya haddii dawladdu waa dawladdeedii dawladduna iyadaa ulal amri ah dad kale iyadaa xukunta wix kasta oo dawladdu maadaama ulal amri ay tahay ay la timaado waa in la raacaa shadacaduna waxay qabtaa ulal amriga in laga dambeeyo oo amrkiisa la yeelo anigu waxaan qabaa arrintaas haddii dawladda federaalka ah ay u baahan tahay oo baahi ay u jirto dhulkaas iskuol bulisiyo ayna culimo ka hadashay culimadaasna ay sheegeen in dhulkaasu yahay dhul baahi loo qabo in dadkuna wuxuu u baahan yahay hadduu nool yahay hadduu dhintaba labadaba ixtiraam buu u baahan yahay anigu waxaan qabaa arrintaas in shacabka soomaaliyeed ay u dhugnuglaadaan raacaana dawladda federaalka ah amarkeeda sidaasaan qabaa wixii ay dawladdu ay soo saartana dee meel loo raacayo dambe inasa jiro baan qabaa anugu dawladdu waa dawladdeedii shacabkuna waa shacabkii marka dad waxaa jira iska danyar ah oo aan la bixi karin midadka dadkaasna waxaan qabaa dawladdu inay si hoose u fiiriso oo ay la socoto baahidaanna waxaan qabaa in ay mar walba imaan karto bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto